mar kale kulanti wanaagsana daawadayaal ku soo dhawaada warkii caalamka oo anigoo cabdullaahi axmed nuur aan idinkaga soo gudbiyo istuudiyaha tv ga universal ee magaalada muqdisho qodobada wararkan idin haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay kulan wadatashi ah oo looga hadlayay xeerka qabyada ee saxaafadda soomaaliya kaasi oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta ee dowladda soomaaliya dowladaha soomaaliya iyo maalta ayaa markii ugu horreysay gaaray heshiis diblomaasiyadeed xilli dowladda maalta ay ka walwalsan tahay sidii ay u kala saari lahayd muhaajiriinta soomaalida iyo kuwa kale ee u dhashay waddamada afrika ee kusii qulqulaya waddankaasi maalta ugu yaraan laba qof ayaa ku geeriyootay tiro kalena way ku dhaawacmeen kadib markii maanta uu shil gaari ka dhacay deegaanka calaamada ee ku dhow degmada afgooye ee gobolka shabeellaha hoose maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda soomaaliyana waxa ay xukun dilaa maanta ku riday eedeysana loo haystay inuu ka dambeeyey qarax bishii 11-aad ee sanadkii lasoo dhaafay ka dhacay hoteelka makaal mukaram ee magaalada muqdisho qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid a saraakiil ka tirsan xoogga xamaas ayaa wacad ku maray inay ka aargudan doonaan duqeymihii ciidamada israa'iil ay ka geysteen marinka khaza halkaasi oo ay ku geeriyoodeen 9 qof oo falastiiniyiina daawadayaal kuwaasi waxa ahayn qaar ka mid a qodobadii wararkeenna ugu waaweynaa uu diyaar garooba wararkaasi oo faahfaahsan waan goor dhow idiin soo gudbiyo ramadaan wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada warkii oo fidsan ra-iisul wasaaraha soomaaliya cabdiweli sheekh axmed ayaa ka qayb galay maanta kulan wadatashi ah oo looga hadlayay xeerka saxaafadda soomaaliya kaasi oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta ee dowladda soomaaliya waxaana kulankan ka qayb galay xubna ayaana matalayay warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha soomaaliya si kastaba ha noqotee sharcigan intaan wadnay annagoo runtii og xaaladda lagu jiro isla markaana rabnay inaan caalamka la jaanqaadno sharci waxaan isleenahay waxaan soo diyaarinay dadka soomaaliyeed lagu qanci karo sharcigaasoo beeskiisu ahay constitutionka sida sheekhu noo sheegay kuley constitutionka ruuxaddiisa waxaa la rabaa inuu bas noqdo diinta islaamka ila annagoo dad islaam aan nahay marka waxaan dhihi karaa talooyin fara badan waa la soo geliyey xeer noo dhex ah oo bulshadeena ku dhex ah oo aynu ku shaqaynayno wax walba xeer bay u baahan yihiin adduunka soomaaliduna mar alaale markay 4 qoys isu yimaadaan maxaanoo xeer hedii jireen marka suurtagal maaha inaynu saxaafad iyo howlo ballaaran ka shaqayno xeerna aana ka lahayn marka wasaaradda iyo xukuumaddu waxay soo diyaarisay iyadoo la tashi ballaaran samaysay oo dadka aqoonta leh ee saxaafadda aqoonta u leh iyo hay-aadka kale caalamkaba la soo tashatay ayay soo diyaarisay sharci hadda hindise ah weli ilaa baarlamaanku aqbalo sharci ma noqonayo hadda waa hindise sharciyeed weye sida meesha ku qoran xarakada al-shabaab ayaa sheegtay in ay weeraro horleh ku qaadi doonaan waddanka kenya xilli ay sii kordhayaan khasaaraha ka dhashay weeraro kooxa ka tirsan al-shabaab ay habeenadii lasoo dhaafay ku qaadeen deegaanada ku yaala gobolka xeebta ee waddanka kenya afhayeenka xarakada al-shabaab sheekh cali maxamuud raage oo la hadlayay warbaahinta ku hadasha afka al-shabaab ayaa sheegay inay weeraradooda ay ku qaadayaan waddanka kenya ay sii kordhi doonaan ilaa inta ciidamada dowladda kenya ay ka baxayaan gudaha soomaaliya waxa uu afhayeenka sidoo kale sheegay inay doonayaan in dowladda kenya ay sii dayso dadka muslimiinta ee ku jira xabsiyada waddanka kenya haddii kale ay sii wadi doonaan weerarada ay ku qaadayaan gudaha waddankaasi kenya xubna isugu jiray xildhibaanay wasiirro oo ka tirsan maamulka puntland oo maalmihii u dambeysay booqasho ku joogay magaalada kismaayo ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug siciid nadaara ayaa warkan nooga soo diray magaalada gaalkacyo wafdigan wasiirada iyo xildhibaanada isugu jira ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada kismaayo xarunta maamulka kumeelgaarka ee juba wasiiradan iyo xildhibaanadan ayaa magaalada kismaayo ku sugnaa 10 maalmood
waxaan ay la kulmeen mas'uuliyiinta maamulkaasi maamulka gobolka mudug maamulka degmada gaalkacyo iyo dadweyne kale ayaa wafdigan ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Cabdullaah Yuusuf Axmed wasiirka deegaanka dalxiiska iyo duurjoogta Puntland oo warbaahinta ugu waramaya garoonka diyaaradaha ayaa ka warbixiyay safarkii ay ku gaareen magaalada Kismaayo maamulka ugu sareeya oo hormuud ka yahay madaxweynaha Jubaland mudane Axmed Madobe iyo wasiiradiisa iyo dhammaan qaybaha bulshada magaalada Kismaayo joogay hadafku guud wuxuu ahaa xoojinta iskaashiga labada maamul guud ahaan runtii arrimihii aanu ka wada hadalay aad iyo aad ayaan isugu soo afgaranay waxaan ku soo afmeernay shalay oo aanu kala saxiixanay heshiis is-afgarad oo u dhexeeya Puntland iyo maamulka gobolka ah ee Jubba kaasoo saldhig u noqon doona iskaashigu inuu horay u sii socdo haddii Ilaahay idmo arrimahan is kaashanayna waxaa qayb ka arrimaha siyaasadda guud ahaan ee Soomaaliya waxaa kaloo ka mid a maadaama Jubbaland uu yahay ama maamulka gobolka ee Jubba uu yahay maamul cusub oo hadda kusoo biiray maamulada federaalka inaan waxa la alay wixii khibrad iyo iskaash maamul aanu la wadaagno haduu Ilaahay yiraahdo taasoo haddaba dadar fiican ku bilaabmatay oo hadda intii maamulka cusub uu jiray Sheikh Cabdullaah Kulmi Nadaara Universal TV Gaalkacyo ugu yaraan laba qof ayaa ku geeriyootay tiro kalena way ku dhaawacmeen kadib maanta markii shil gaaray uu ka dhacay deegaanka calamada ee ku yaalla inta u dhaxaysa degmada Afgooye iyo magaalada Muqdisho shilkan ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen laba baabuur oo aanu abeelka kuwaasi oo ka kala yimid degmada Afgooye iyo magaalada Muqdisho waxaana la sheegayaa in sidoo kale ay dhaawacyo xoog leh kasoo gaareen qaar ka mid ah dadkii saarnaa gaadiidkaasi isku dhacay iyadoona dad goob joogayaal oo ku sugan deegaanka calamada ay u sheegeen TV-ga Universal in shilkan uu yimid xilli ay roobab ka da'ayeen waddada u dhaxaysa Muqdisho iyo Afgooye taasi oo qayb ka ahayd in shilkan uu dhaco dowladaha Soomaaliya iyo Malta ayaa gaaray heshiis diblomaasiyadeed muddo dheer kadib xilli dowladda Malta ay ka walwalsan tahay sidii ay u kala saari lahayd muhaajiriinta Soomaalida iyo kuwa kale ee u dhashay wadamada ku yaala qaaradda Afrika ee ku sii qulqulaya waddankaasi wariyaheena Axmed Noor Ibrahim ayaa warkani Malta inooga soo diray heshiiskan diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Malta iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si wadajir ah u saxiixay wasiirka arrimaha dibadda Malta Dr. Giorgio Villa iyo danjiraha Soomaaliya dalka Belgium iyo guud ahaan midowga Yurub Dr. Cali Saciid Fiqi heshiiskan ayaa noqonayay kii ugu horeeyay ebid oo ay wada galaan labada dowladood waxana uu dhacay inta uu socday kulankii u dhexeeyay wasiirada arrimaha dibadda midowga Yurub iyo kuwa jaamacadda Carabta ee lagu qabtay magaalada Athens ee dalka Greece dowladda Malta ayaa muhiim u aragtay xilligan heshiiska diblomaasiyadeed sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Malta Dr. Giorgio Villa oo wareysi gaar ah siiyay TV-ga Universal in the future the immediate concern the immediate benefit however would be for us to cooperate in dealing with the large number of Somali immigrants who are coming to our shores since 1998 we have received something like 7200 of Somalis. At the moment we have something like 400 in detention up to now. There are about 200 I think who are free. Faa'iidada mustaqbalka dhow ee heshiiskan waxa uu noqonayaa inaan iska kaashano tirada badan ee muhaajiriinta Soomaalida ee imaanaya Malta ilaa 1998 waxaana soo gaaray dad dhan 7200 oo qof oo Soomaali ah hadda waxa xirada xiran ee detentionka ku jira dad gaaray 400 oo qof 200 oo kamid ah waxay heleen xurriyadooda laakiin wali ma hayno cadeyno aan ku aqoonsano inay Soomaali yihiin dadkaasi if we get this cooperation from this agreement would be for somebody to help us to identify who are the real Somalis and who are those who claim to be Somalis I mean with us it's very difficult to identify
whether you're Somali or an Ethiopian or an Eritrean. Iskan waxa uu horseedayaa in aanu helno xubno ka socda safaaradda Soomaaliya ee Belgiumka si loo cadeeyo Soomaalinimada, maxaa yeelay anagu ma kala cadeyn karno dadkan tirada badan inay yihiin Soomaali, Ethiopian iyo Eritrean midkoodna. Malta waxay qayb ka tahay howlgalka la dagaalanka burcadbadeed ee Soomaaliya ee midowga Yurub, waxana ciidamo ay ka joogan biyaha Soomaaliya. Waxay ka mid ahayd waddamadii ugu yaboohay dhaqaalo shirki Brussels ee dalka Belgiumka ee lagu ururinayo Soomaaliya taageero dhanka maaliyadda oo dhan 1 bilyan oo euro si loo taageero dib u dhiska soo celinta nabadda iyo kala dambeynta Soomaaliya. Sidoo kale Malta waxay u ballan qaaday dawladda Soomaaliya inay u toobari doonto cutubyo ka tirsan ciidamada militariga. Bishii September 2013 intii uu socday kalfadhigii 68aad ee qaramada midoobay ee magaalada New York ee dalka Mareykanka ay isku afgarteen madaxda labada dal oo halkaasii ku kulmay xiriir dhexmara Malta iyo Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Malta Dr. Joseph Muscat iyo wasiiradii arrimaha dibadda Soomaaliya ee xilligaasi Marwo Fawziye Yuusuf Haaji Aadan ayaa isla meel dhigay muhiimadda xiriir dhexmara labada dal. Isku soo wada duubo heshiiskan diblomaasiyadeed ay kala saxeexdeen Soomaaliya iyo Malta ayaa noqonaya kii ugu horeeyay ebid oo ay wada galaan labada dal, waxaana uu dhabaha u jeexi doonaa wada shaqeyn iyo iskaashi dhexmara labada dal. Axmed Nuur Ibrahim, Universal TV, Malta. Markana jigjiga, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Ethiopia Mudane Cabdi Maxamed Cumar ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah qurba joogta Soomaalida ee ku dhaqan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, waxaana madaxweynuhu sheegay in qurba joogta Soomaalidu ay door muhiim ah ku leeyihiin horumarka bulshadooda. Wariyeen Axmed Kaabe ayaa warkan jigjiga nooga soo diray. Madaxweynaha dowladda deegaanka Mudane Cabdi Maxamed Cumar ayaa maanta xafiiska madaxtooyada kulan kula yeeshay qurbajoog ka soo jeeda gobolka Shabeelle, gaar ahaan degmada Dhanaan, kadib markii ay ka soo noqdeen socdaal ay ku tageen degmada Dhanaan iyo uu soo kuurgalay xaaladda horumarinta arrimaha bulshada guud ahaan dhinacyada kala duwan ee kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta. Waxaa kaloo qurbajoogtan ay soo mareen tuulada caanka ah ee Kaali, waxaana madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia Mudane Cabdi Maxamed Cumar oo ka hadlayay kulankan uu la yeeshay qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Shabeelle, gaar ahaan degmada Dhanaan, ayaa waxaa madaxweynuhu ku booriyay in dadka qurbajoogta ah looga fadhiyo in ay doorkooda qaataan dhinacyada kala duwan ee horumarka nabadgelyada ka socota deegaanka, maalgashina ay ku sameeyaan dhinacyada kala duwan ee mashaariicda, maadaama xukuumaddu ay fursado kala duwan u diyaarisay dadka maalgashiga sameynaya. Waxaana madaxweynaha dowladda deegaanka Mudane Cabdi Maxamed Cumar oo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu sheegay in qurba joogta sanadahan ugu dambeysay ay ka jawaabayso codsiga hadda ka hor xukuumadda ee ahaa qurba joogtu ay qaataan doorkooda iyo ka jawaabidda shirarkii kala duwanaa ee dalka dibaddiisa 5 qaarad ee caalamka lagula shiray qurba joogta in ay ku soo noqdaan deegaankooda kana qaybgalaan horumarka ka socda ee xagga mashaariicda. Dhankooda qurba joogtan oo ka hadlay kulankan ay la yeesheen madaxweynaha dowladda deegaanka Mudane Cabdi Maxamed Cumar ayaa waxa ay sheegeen in waxyaabo kala duwan oo aada u soo jiitay ay kula kulmeen degmada Dhanaan intii ay soo mareen iyo tuulada taariikhiga ah ee Kaali, taasoo ay ku muujinayeen kuna caddaynayeen muwaadinnimadooda iyo sida ay uga go'an tahay in ay ka qayb qaataan. Waxaana ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda deegaanka Mudane Cabdi Maxamed Cumar uu dhammaan qurba joogta ku dhaqan dalka dibaddiisa ee aan weli iman deegaanka in ay yimaadaan deegaankooda kana qayb galaan horumarka, isagoo mahadceliyay dadka qurba joogta ah ee howlaha kala duwan iyo maalgashiga ka wada deegaanka. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, jigjiga. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta xukun dila ku riday eedeysana loo haystay inuu ka dambeeyey qarax bishkii 11aad ee sanadkii lasoo dhaafay ka dhacay hoteelka Maka Al Mukarama, kaasi oo lagu weeraray wasiirkii hore ee gaashaaniga ee dowladda Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda. Cabdi Casiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa xukun dil toogasho ah ku riday eedeysana ku eedeysnaa inuu ka tirsan yahay xarakada Al-Shabaab, kana dambeeyey qaraxii 8-dii bishii 11-aad sanadka 2013 ka dhacay hoteelka Maka Al-Mukarama ee magaalada Muqdisho.
قدوميها محكمة الدرجة الكوباد عندما قلب كسيدا لبن على يرو أيقود واقعي حكم كدلك أو محكمة كردي إذا استنى عوية أحمد جامع أو كأذا استنى إنه قدم بي قرح إنه كتر سن يهاي دجال لما يشهو بيسن يا الشباب محكمة مركي أركتي أدي وصو قدبيه حير إلى عليها إذا ماذا قلب كسيدا وكأذا استنى أما أي كحو سنيات آيادها بقول تضواتن السديدات سورة البقرة يو آيادة سدن السدحات أفرتن إشانات سورة المائدة للا أخري قضب كأفر بقول سدن أفرات يو قضب كلوبغ اللواتن كوات حركة إقابة صوماليات للا أخري قضب كتواني سغالات يو قضب كوات حركة إقابة إذا ماذا قلب كسيدا مركي لغين سدي دودي قرينكا مركي دغيستاي قراركي آديسانه قراركي آديسانه عاويه احمد جامع او كو هور قيرتي غرسوركا محكمه عيدمه قلب كسيدا هورتيسا كان هور عديي ان او كتيرسن يحي اوركا نمديدكا الشباب قرحنا او جيستاي مركي دغيستاي دودي قرينكا او اهد آديسانها قرح او جيستاي لكن دد كما دمالين قرانكا و هو محكمه كعصدي هذه سنه حريديسا ان لا سيو سلاس درتيدا محكمه وها او عداتاي ان هذه سنه عاويه احمد جامع و هي دنبيله غل دنبيغي لو سو اوغي وحينا كو حكمتي دل توغشا وبالله توفيق ادي انا كو قنع سنين حكمه محكمه عيدمه قلب سيده وحا أفرا رفعان وبالله توفير محكمة ونوحي لنتاك عبد العزيز إبراهيم أحمد أوكي تي في يونيفرسال مقالة المقدشة بنا بحي حوق اللي هو أي سواق من قابين حزبها معارض كودن ككينيا أي وحا أي كسعون أيان فقارها وهورو باك ودن كاسيكينيا dad badan ayaa isugu soo baxay fagaarahaasi iyagoo ka jawaabayay baaqi xisbiga mucaaradka ee wadankaasi Kenya ee uu hoggaaminayo ra'iisul wasaarihii hore ee wadankaasi Raila Odinga waxana dibad baxayaashan ay lagu arkay qayb ka mid ah magaalada Nairobi iyo meelo kale oo ka tirsan wadankaasi Kenya saraakiisha booliska ayaa ka cabsi qaba in weeraro ay ka dhacaan meelaha ay banaanbaxyadu ka jiraan iyagoona hore ugu baaqay xisbiga mucaaradka ee wadankaasi Kenya inuu ka fiirsado dibad baxyadan uu ku baaqay saraakiisha ciidamada amaanka ee degmada Baydhabo ayaa sheegay inay heleen xog ku aadan in xarakada Al-Shabaab ay maleegayaan weeraro ay ka geystaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay Muhiuddin Xusni ayaa warkani Baydhabo ka soo diray Howlgalkani ciidamada amaanka ee magaalada Baydhabo 24 saac ee u dambeeyay ay ka sameeyeen magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ayaa waxa ay ku raafeen mootooyinka ka howlgala magaalada Baydhabo ama dugdugleyda iyo waliba kuwa bajaajka loo yaqaan oo adeegyada fudfudud bulshada u qabta si wax badan ay ugu ogaano raafka lagu sameeyay mootooyinka ama dugdugleyda iyo waliba bajaajka waxa aan ku booqday xafiiskiisa magaalada Baydhabo taliyaha saldhiga degmada Baydhabo gaashaanle Muqtar Ahmed Ibrahim waxa ugu horeyn aan weydiyay howlgalka ay ka sameeyeen iyo waxa ay ku soo qabteen ما دام ولقد قلت سؤال إلا أتولي بوا موتوين كسيتون وأنا نقول لم لغاديت أو موتو دلرا وأتولي بوا بقول إيوه ما لها هاي سلامة هاي بيلو سمراي نحن بحرم أو بجات كلا رسي دلوغاديت يعني
أفرتين ميلها أصلاً. أقار كمدة دليرضا كشف قيستا موتوين كعيدا كأمان كأيسور رافين كدب مركيا أي هلان حق سابسن إن فلا لدكو أمان كألغا أبابولي مقالة بيدابو أي إيغانا أكولا كل مي قده مقالة وحا أنوي دي سامين تايكو يلتي راف كألغو سميي موتوين ك... إلا إيو أذا كل اللي يسكت أكل المريضيات ثم ساق أكل من نظر النهر ثم ساق كنغني ثم كسه كريه هم كنغني من نهر هذني ونرحمنا أسر أسكجران إلا يهتم إنا ولسمين أدى أو منا هنعسين خايسن بهين المجران شلا إلا إذا ما ثم يشكى سر ونسكتهم وري بلاي كسب نجار taliyaha saldhiga ayaa sidoo kale waxa aan weydiyay tan iyo intii lagu galay bisha barakeysan ee ramadaan oo meelaha qaar ay ka dhaceen dilal waxa ay ka qabteen Hamiya is the general tag is the one Ganassi, Melges, the second, it is the Katakis, Edema over Eda or Amiga when I arrive at Amdas or the Sovia, Agas, Makin, the Miki or when I arrive at the Kayu, Wesson, I or Apuji with any Miki or Honda, I have a superlava, the Guga, the Fridays, and the Apadas, the Guga, the Luku Bird, Yelangas, the Dil. While Marki Uhore said, Edema the Bullis, Kamagala, the Bay, the Barrafa, Kusamayan. Mootooyinka iyo kuwa bajaajka ee ka howlgala magaalada Baydhabo kuwaasi oo si xawli ah bilihii u dambeeyay magaalada Baydhabo oo bulshada ugu adeegayay Muxdin Xusni Universal TV Baydhabo Taliska ciidamada booliska ee gobolka Nugaal ayaa digniin adag ka soo saaray dadka raashinka ku kariya gudaha magaalada Garoow ee xilliga lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan Umar Maxamed Soomaani ayaa warkan ino soo diray كدب شير جرائد او مانتا بحدا ورفيديان كا اوغو قبتاي مقالة قروي تليها قيب تقوبل كنوغال عبد الرحمن حاجي أبشر ايا وحا او كاقوار رمي هولغلو أفر إلا باطن كيسا عيلا صور دافاي اي عيدا مدى أمان كبنتلان اي كسامييين حافظها مقالة قروي وجيد كا هولغلادان ايا وحا او تليها كشيغي اني تهي مدل دونيو سيدي لغو بحسن لها داد كعاديستي ان اي عنوين كحارانتا اه اي كريان inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan waa laga hawlgalay shalayto ee hawlgal ballaaran baa shalay lagu qaaday ku dantaa hawlgalku bilowga ah ee awlbaha ee cidna shalay lagu ma soo qaban laakiin meelo badan baa la tagay oo laga hawlgalay hawlgalkaas oo mid soconaya ilaa iyo inta ciidda laga gaaray diilaha yiraahdo dadkan waxaan jecelahay sharciyada islaamka ay ku dhaqmaan oo iska dayaan inta ilaahay aaradimeeyay inta ilaahay jideeyay inay ku dhaqmaan baan rajeynaynaa annaguna kuwi ku hoggaamiyo ugu horsalay aan noqonaa rajeynaynaa sidoo kale taliyaha qaybta gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Abshir ayaa waxa uu caddeeyay in ay jiri doonaan kordhinta howlgallada ammaanka lagu xaqiijinayo oo ay ciidamada amniga ay ka sameyn doonaan xaafadaha magaalada inta bisha barakeysan ee Ramadaan lagu guda jiro Ramadaanka marba mar ka dhammaysa ama hadda sida waayadan dhammeeto sani dugsiyeedka fasaxa markay tahayba amniga waa lalaba jibaaraa amniga haddii lalaba jibaarana hadda Ramadaanka aakhirkiisa waaba kasii badan tahay sidii loolaba jibaari jiray haddana waxaan rajeynaynaa hawlgallo macnihii aanu kusii laba jibaarana inaanu qaadno waana ku dhex jirnay oo laba jibaarkaas oo noo soo baxa hase ahaatee waa markii ugu horeysay ee taliyaha qaybta gobolka Nugaal Shir Jiraa'id uu kaga hadlayo digniinaha adag ee la xiriira joojinta cunooyinka xaaraanta ah uu ku qabto gudaha magaalada Garoowe wixii ka dambeeyay inta lagu guda galay bisha barakeysan ee Ramadaan Umar Maxamed Soomaani
TV-ga caalamiga Universal Garowe. Wali waxaan nagala socotaan studio-ha Universal ee magaalada Muqdisho daawadayaal waan idin kaga soo gudbinayna warkii caalamka. Mar kale aan ku laabto magaalada Baydhabo. Kuna lagu dhaarnay xilibaano cusub oo uu yeesho maamulka lixda gobol ee Koonfur Galbeed isla markaana uu ka qayb galay madaxweynaha maamulkaasi ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo sida warkan uu inooga soo diray wariyaheena Muxdiin Xusne. Kulankani maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay oo yeesheen maamulka lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu ugu horeeyo Madobe Nuno Maxamed golaha guurtida ayaa waxaa lagu dhaarinayay xilibaano uu yeeshay maamulka lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka oo goobjoog ka ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Madobe Nuno Maxamed waxaa lagu dhaariyay ilaa 81 xilibaan oo uu yeeshay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyadoona tirada guud ay tahay 135 mudane laakiin inta kale ay goobta ka maqnaayeen. Ugu horeyntii markii dhaarinta ay soo dhamaatay waxaa hadalka jeediyay gudoomiye ku xigeenka golaha guurtida ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Siraaji Aadan Xuseen. Sidaad arkayseen mudanayaal iyo marwooyin madaxda sharafta leh hawshii saaka aan gudagalnay ee xildhibaanadii lixda gobol Koonfur Galbeed iyo dhaartoodii inaan maxaan ku yiraahdaa aan saaka dhaarinay xibnaha yar oo harsanna hadduu rabbiga awoodina uu idmo ama galabtaaba berri ayaan dhaarin doonaa. Madaxweynaha maamulka lixda gobol Madobe Nuno Maxamed ayaa ku baaqay in xildhibaanadani si cadaalad ah u shaqeeyaan isla markaasina ay u adeegaan bulshada ay wakiilka ka yihiin. Iraabtu may waa runtii iraab ka duwan iraabogii hore ama maalin ka duwan maalmogii hore maalin farxad leh maalin dhismihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xukumkii aan ku culusay la dhaariyo sida golaha guurtada iyo odayaasha dhaqanka beelo nin sheegeen ilaa hadda liiska deeri ilaa 81 xildhibaan waaye. Dhinaca kale Madobe Nuno Maxamed ayaa ka codsaday xildhibaanada maanta lagu dhaariyay magaalada Baydhabo ee maamulkiisa uu yeeshay inay cadaaladda ka shaqeeyaan isla markaasina sida uu sheegay mowqifkooda aysan ka noqon maybaasiinka digaane wararka kutilikuteenka ah oo aragtay been abuurka ah oo meelo lah ka tirow aan qaadatan una dawladda lana dawladda maybaa dawladda dhexe federaalku waa unuuna may aanad dawlad goboleed hooseeda sa dawladdaasay laakiin dawladda may ka dhisan dastuur dastuurka may leeyahay lama gobol iyo walaay ka badan yaa dawlad goboleed magada qoran ayna ku kooyay rabitaanka shacabka yaana ku kooyay sa dawladdaasay. Muxdin Xusni TV-ga caalamiga Universal Baydhabo. Kooxaha burcadda ee South Africanka ee dhaca u geysta ganacsada Soomaalida ee ku ganacsata waddanka Koonfur Afrika ayaa bilaabay qaab cusub oo ay ku dhacayaan hantida ganacsada Soomaaliyeed ee ganacsiga ku haysata waddankaasi Koonfur Afrika. Kadib markii ganacsada Soomaalida ee waddankaasi ay bilaabeen qorshe ay uga hortagayaan dhicii ay kooxahaasi markii hore u geysan jireen. Wariyeena Maxamed Muuse Nuur ayaa warbixintan ku eegaya qaabka cusub ee kooxuhu u diyaariyeen. Horey in badan waxaa u tabinay dhac iyo boob loo geysto ganacsiga Soomaalida Koonfur Afrika, laakiin markani waxay u agtahay in dhacdani ay ka duwan tahay kuwii hore. Tuugada degdega ah ee cadaystay dhaca dukaamada Soomaalida ayaa la yimid tab cusub oo halisteedu badan tahay ay ku dhacayaan ganacsiga Soomaalida. Telefishinka caalamiga Universal ayaa booqday dukaan loo dhacay qaabkan cusub, sida ay noo sheegayaan milkiilayaasha iyo dad goob joogayaal ah. Tuugada muddooyinkii dambe ku hungoobay isku dayo badan ay ku dhici lahaayeen dukaamada Soomaalida kadib markii ay Soomaalida ka tabawsheysatay ayaa hadda la yimid tabtan cusub oo ah in marka hore dab la qabasiyo afaafka hore ee dukaanka kadibna banaanka ku suga iyagoo dabka sii babinaya inta dadka dukaanka ku jira ay banaanka ugu soo baxayaan kadibna bistoolado inta ay ku qabtaan deetana geysta dhac xaalufin ah sida uu sharxayo milkiilaha dukaanka Cabdiraxmaan Xaashi Gurxan oo ku magac dheer ilka case. Waagii hore tuugadu waxay adeegsan jirtay marka dukaamada la xirayo oo kale dukaanku haaf dhexgal hadduu yahay iyo dadka albaabka la qabsan jirin, laakiin markii aanu taa ogaanay waxaanu go'aansanay qaabkan hadda uu dhisan yahay dukaanku oo daaqadaha inaan intaan sii deysanno fiidkii markaanu macnihii xidhayna dukaankan aan daaqadaha soo deysanno albaabkaana 24 uu noo xidhan yahay. Marka qaabkii noocaan ahaa markii ay waxba ka qaadi waayeen oo ay ogaadeen inaysan waxba ka qaadaynin
waxay bilaabeen taatika cusub oo tan ah inay dukaamada dab markii hore ay ku tuuraan kadib dabku markuu dukaanka qabsado de qofkii dukaanka ku jiray waa dareemi kartaa qof dab qabsaday uu argagaxaya marka xitaa dharkiisa xitaa haleeli maayo markii wiilashii markii dabkii lagu soo tuuray way argagaxeen daaqada dambayna ka dhaceen markii daaqada ka dhaceen nimanka ujeedadoodu waxay ahayd markii in wiilasha meesha jooga ay meesha ka baxaan wiilasha hadday meesha ka baxaan waxay bilaabeen bob iyo inay meesha macnihii wixii yaalla ay qaataan tani waa Esther Maxamed waxay ilinka hore ka taagan tahay hantida ay leeyihiin reerka waana dukaanka la gubay lana boobay inta badan hantidii dukaanka taallay waxayna ka walaacsan tahay qaabkana cusub ee khatarta badan dhanka kale waxay ii sheegtay inay ku faraxsan tahay in raggii soomaaliyeed ee dukaanka ka shaqaynayay ay bad qabaan waana tan iyadoo la hadlaysa TV ga caalamiga Universal dhibaato aad u weyn baan dareemaa aniga naftigeyga bil idlimaal dhaweyto tagsiranka balfa dhexdeeda la iigu dilay lacagna waa laga qaatay toorina birtaasaa la iigu dilay madaxana birtaasaa laigu dhuftay bastoolad marka dhibaatada waa dhibaato soomaali oo dhan wada haysato marka ilaahay naga bixiyo waddankeena inay ilaahay nabad ha nooga dhigo marka xalay 8 saac haweeni waa dukaanka imid dukaanka wadaadkayga iskale ilaa xalay saan u taagan ilaa hadda waan taagana marka wax alaabahana ma taallo wax alaal wixii yaalla way qaateen dee wiilashada ilaahay baa ceymiyey dhanka kale guddoomiyaha jariida somali association of south africa saasa qaybteeda western cape cabduqaadir khaliif maxamed ayaa dhacdadani cusub uga digaya ganacsatada soomaalida ee ka ganacsata tuulooyinka isagoo ugu baaqay inay ka feegajignaadaan hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa waxaan aad iyo aad bulshada ugu digi lahaa soomaalida degan tuulooyinka meelaha isku raranta sida meesha hadda aan taagan oo kale kailija loo yaqaano inay iska ilaaliyaan tactika cusub ama naqshad cusub oo dadka tuugada wax dhaco ay bilaabeen oo maanta aan meesha ku aragnay oo ah in dukaanka fooda hore afka hore laga gubo dab la geliyo marka dadka cararaan la boobo waxaan hadda meesha aan taagana ku aragnay ilaa laba dukaan oo sidaa la yeelay oo intii dab la geliyay marka dadka carareen dabki maadaama uu dabka khatar yahay ka carareen naftooda la carareen inta hore laga boobo oo laga qaato wixii yaalay marka waxaan ugu digaya bulshada soomaaliyeed ee ku jirta tuulooyinka in arintaas ay ka fijignaadaan ay ogaadaan maxamed deeq muuse nuur deeq darajo universal tv south africa masjidka tawxiid ee ku yaala magaalada kampala ee caasimada waddanka uganda ayaa lagu soo gabagabeeyey tartankii qur-aanka kariimka ah iyadoona abaalmarna lagu doonsiiyey ardaydii ku guuleysatay kaalimaha hore ee tartankaasi cabdifataax jaamac mire ayaa warkani kampala inooga soo diray tartanka qur-aanka kariimka ee ku soo gaboobay madrasada tawxiid ayaa waxaa la qabtay sanadkan gudihiisa laba jeer markii ugu horreysa waxaa lagu tartamay 5 juz ee qur-aanka kariimka gabagabadeedna waxaa ardaydu ay ku tartameen 30 juz waxaana ardaydii ku guuleysatay la siiyey abaalmarino ka hor intaan abaalmarinta aan la guddoonsiin ayaa waxaa halkaa ka hadlay mas-uuliyiinta markaska tawxiid macalimiinta iyo waalidiinta ardayda dhashay hadalladoodina waxaa ka mid ahaa masaajidka uma horeyso martigelin oo martigeliyo tartamada qur-aanka kariimka masaajidku wuxuu martigeliyey 1993 ayuu dafcadii ugu horeysay iyo martigeliyey tartan lagu qabtay masaajidkan waxaan filayaa raggii macalimiinta ahay markaas ee dhallinyaradaas macalimiinta u ahay sheekh cabdirashiid ayaa nagala jooga maanta waxaa macalimiin u ahay ardada macalin daa'uud iyo macalin cabdirashiid inta badan dadka soomaalidu ma maalgashadaan tacliinta tacliinta ma maalgashadaan waxaa muhiima inaan ogaano aniga aabbahay xirsigalo guryuhu hadda noo dhisay ma galo laana isku heermani waxaa la hubaa masaajidkan iyo hadda guryahan dhisanno jenereeshka soo socdaan ma geli doonaan waxna uma arki doonaan lidaalika dadku waxay ku la go'aan wax aan qiimo lahayn waxa qiimaha leh waxa weeye waa qofka oo la maalgeliyo haddii qofka la maalgeliyo qofku gurigii ku habboonaa iyo jaamacaddii ku habboonayd iyo leadershipkii ku habboonaa iyo technologygii ku habboonaa maalintiisu imanaya aad ayaan ugu mahadcelinaynaa haddaanu nahay waalidiinta uwadkaas runtii annagoo aad u faraxsan oo waliba ku qanacsan sida ay usoo shaqeeyeen waxaanu leenahay baarakallahu fiikum cunugu markuu 4 jir 5 jir uu soo gaaro dugsiga qur-aanka ha keeni weli ma la qabsan karo dugsiga qur-aanka lama qabsan karo dugsiga qur-aanku waa adag yahay wuu adag yahay waa buur la saarahayo waxbarashada iskoolka gee markuu 5 jir yahay ama 4 jir yahay iskoolka gee meesha kuwa naasariga yararka hoose gee muxuu baranayaa jarmaadad buu baranayaa
تعليم سهلنا أفكار لغشة كانوا برنها يا ولا عيارنها يا لغديه وحلاقة ديها يا قال مدح يسيء كعندي سوى إسكو آدي سيدا ودكتين بشا رمضان بركيسان أيا وحلا قبطة عالم كعالم الإسلامي ترتمد القرآن كمرك أنا وأنا قيبا يعني كأحين أنا جو ما ركت راعينا أمان تي وينين تا بشان إيوه القرآن كفلق أولي هاي ardayda ku guuleysatay tartanka quraanka ayaa waxa kaalinta koowaad labaad iyo saddexaad galay gabdhaha ayagoo la gudoonsiiyay abaalmarin aad u qurux badan abaalmarintaas ayaa waxa isku jirtay lacag shahaado iyo kutubo quraana abdi fataah jaamac universal tv kampala uganda markana wararka dibadda saraakiil ka tirsan xoogga xamaas ayaa wacad ku maray inay ka argudan doonaan duqeymihii diyaaradaha Israa'iil ay ka geysteen marinka Gaza halkaas oo ay ku geeriyoodeen 9 qof oo Falastiiniyeena. Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka ayaa warkan inoogu diyaariyay xarunta dhexe TV-ga Universal ee magaalada London. Wararka ka imaanaya Bariga Dhexe ayaa sheegaya in 9 saraakiil sarsare oo lagu dilay weerar Israa'iil ee marinka Gaza ku qaaday kadib markii Israa'iil ay la beegsatay gantaal cirka ah marinka Gaza. سامي أبو زهري أو أفيان أهلاي أرور كحماس أيا شيغان إن لح كميدها عيدة مدى ملتريغا يكون ننتين ويرر كاسي قتالكا ميل أنه ورفاح إننا عاكم فريدا هالكا سيدح كلاني سي قون قونيا أغو ننتين نقين تاسي حق عركا ميل أنه وحرق حوتي أكو تالا ودن كاسي اسبوعي لصودا فاي أيا إهيد مركي ويل لليرا فلسطيني أه إدلين عيدة مدى إسرائيل تاسي أو دمجوك تايكا دي مركي سيدح ويل إسرائيلي لأفضوي كدبنا لدي kuwaasi oo ugu dabeentii laga helay meedkooda meel u dhow halka lagu magacaabo West Bank. Dawladda Israa'iil ayaa ku eedeysay ururka Hamas inay ka dambeeyeen afduubka iyo dilka loo geysto dhalinyarada ka soo jeeda waddanka Israa'iil, balse ururka Hamas ayaa arintaasi gaashaanka ku dhuftay iskana fogeeyay. Ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wacad ku maray in maxkamad ama cadaalad la horkeeni doono kuwii ka dambeeyay dilka dhalinyaradaasi. sidoo kale afiyeen u hadlay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in sida uu dhaqsaha badan ee horkeeni doonaan cadaalada ee la tiigsan doonaan sharciga waddankaasi sida uu sheegay afiyeen u hadlay ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu horaatii isbuucan ayaa ahayd markii saddex kamid ah dhalinyaro u dhalatay Israa'iil aasay halkaasii ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u fara badan oo kamid ahaa ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu عبد الرشيد محمد عبد الرشيد يونيفرسال تي في داود الانت ايانا كسوه قبل قبلنا وركي عالم كواد كده ونيسين استوديا تي في غا يونيفرسال اي مقالة دا مقدشو تاني انتان وركا عميلا مدى كل مدوان وحان دمان تين بدين كتيغي ناسي دا ينبت قليو وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته